kalluunka kaafi tuna ku wanaagsan cunis kaafi tuna nafta ku kifaada si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan wariyada kalamaanay bal su'aashaan dhageysto jawaab buuxda isiiya baahideeda duruufta buqtadeeda xanuunka anigoo sax u baaro bulshadeeda aqaana qorshe ay ku badbaado misna ay ku bogsooto hadii aan ballan qaado dabadeedana baajo oo bisdehle oran waayay naga jooji bilaashka inaan beena kale to iska soo bandhigtaa horta soo ma banaana armaqal oo hada axmed oo been miyad rabtaa inaad bulshada ku kasbato wartana haday run u baahantahay indhahan ma yeelateene waxa la yiri dar siyaasad lagu baabay oo lagu balaayay oo beenta mooye wax kale baranin oo haynin oo propaganda iyo ay buufiyo tabiya tv ka sii beec mushtara ama sii baasha baraha bulshada iyo intii buhiye uu haya ya isku soo baxaysto bulshadii biiyay waaya lambal mara kibri meem badbaadiya yeleegi jari warmadayo waxad ka tagtay baabuur daareero makoro dur maraacu warqaq la waxa kala maqli jira lama baad jikara ruuxi ay bixisahay saaya sadex walxaato ba ku taal waligeed laga masal gaaro beenta siyaasiinta baroorta orgiga iyo burka masarida beeni raad male dheela lowrun mooda warmadayo waxad ka tagtay Benay warun warun wariyada reekela maano wadanka kurba taalaad waligi in kaftantaane magaalada muqdisho iyo dhamaan gobolada dalka dadkii Soomaaliyeed waxay leeyeen waa soo dhaweynayna xilka qaadista Cabdullaahi kullane maysaas laga gafarahi boorish magiibi jarnalanka fargelisha sheeymiya ka dambaysa arriyada waxaan aad daldalaysiin ma mucaarad ka soo abaabulay warwarkayga dhagelinine meelaha laga soo dhaweeyay waxa ugu daran gobolkii gade uu ka soo jeeday kullane marka waxaan la yaabanahay wiil agaasimo waaxeed oo koox oo shaqaalaha madax u ahaa xilka qaadistiisa bulshada intaas leego soo dhaweeysey maxay sameey lahaayeen hadii madaxweyne farmaajo xilka laga qaadi lahaa war aanal wal mooshidi lan deen ligley mal duugo warnimay hore waxa loo yiri ninki barnaamij ku yimaad barnaamijuhu ku baxa war abdi ku soo dadka beenha u sheegin anaga aragna rag inta barnaamij ku yimid markii lagu barnaamijay dadkii indhaha badu bixiyay dad markaan ku joogsadaan dam qada dad markuu i qaadan ka turka warnimay dawladda nabad iyo nolol ninkii taageera iyada ku filan haye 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 gabaaso wadaniga cusub ma taasad keent war dawlad lagama marmo toqono waa ka adag tahay warkayga sug gudoomiyihii hore gobolka gado macallimow war maaf ku furtay war hay qulbina hadda ka hor balad xawatu ka dhigay waa looga markii axmed madobe laga horgeeyay dawladda nabad iyo nolol ay cabaysay kulana nabarigaas hubka iyo ciidanka diyaaradaha ugu daldalaya la yiri aakhirkiina markii dantii laga lahaa laga gaaray ayaa inta xamar looga yeeray gudoomiye kale loo magacaawday meeshii asagana hoteelkii uu deganaa markii lacagtii laga goostay ee wuxuu ku deganaaday wuxuu ku jooga midna waayay ee uu siiri gurigaagii ku laabo ma bixi kartid baa la yiri markii inta roob la ka fujiyay uu gada tagayna wixii urkiisa ku jirayba banaanku keenay wuxuuna yiri markii horeba Jubbaland baan ahayne axmed madobe waa nala ku diray haddana Jubbaland baan nahay oo axmed madobe baan taageersanahay marka nabad iyo nolol linkii taageera asaga taa kaaga dambayn saan miya taageerada saan miya arriyada kala maanay waa yaabarehe saaxiibnimo siyaasadeed sidaan miyay ahayd siiloon warwar ma haysiine hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ciyaartooyin Soomaaliya taageertay set bala tirmiya musuqmaasuq lagu eedeeyay warma beela shaqadii ka tagay warwarkaaga dhexgelinine hay'adda FIFA liiska qarandumiska ku biirtaa la yiri sharciyadana waxaa ka mid ah la yiri sawirada laga daaro shaashadaha garoomada ciyaaraha adduunka waa ciyaartoydii hore ee dhimatay la xasuusanayo maalmo dhaweydna istaadiyo muqdisho waa tii sawirka madaxweynaha farmaajo la soo saaray shaashada waxaana riyo lagu arkay shaqaalaha FIFA qarkood oo madaxweynaha farmaajo u diiwaan geliyay ciyaartoy hore oo dhintay war khadiisha moogtay arya islaam oo waaqle bariga naga dansha war waaqle laga darane FIFA iyo wixii ku riyoodaba waa qaran dumis war madaxweynaha farmaajo taariikhda sama taqaanaane albi taru ahaan jiray istaadiyo muqdisho markii dib loo dhisay
asaga goolkii uu horeeyay ka dhaliyay qarandumis yahay uu roray arshabaq ama kuu bisaday arya gaboosa waxma ogide madaxweynuhu goormo banooni ka tanasulay warwar ma haysiine gudiga doorashada hirshabeelle warma wabiigi baa ku soo fataay warqaaq la waan hirshabeelle ka hadlaya Soomaaliland kama hadlina warkay ka dhageyso warbal wax sheegana kuma qalle gudiga doorashada hirshabeelle gudoomiyaha iyo xogayaha kan sareeyaha la isku haysta bayada taas muran la hadba kii madaxweynaha u dhow baa wad badane waran liyaabtana bariya uu may badareerta taliya digtoono warabuun abdulla raagaala uu naxariistay hadda koor wuxuu yiri inta doqon fariid yahay degma gobolka culus tahay dabla jananka adag yahay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola war dabla jananka adag waa wixii dawladdi riday xogayaha waxa la yiri waxa ku daaban yahay waa weynka asayid fahd yasiin gudoomiyaha gudiga oo laftagiis laga baqayna waa weynka lug leeyahayna waxa uu yiri xogayaha laga dambeeyay waa qaba oo hadan ma waxa nala bara gudoomiyaha xukeyntiisa xukume miyadan maqal abdullo hadiidina amarka raac dalkaaga nafta u hibey war sindon af ingiriisiga ma gordaasan chance ya leere madayow anigu arintaas walax kalaan u aqaan war hirshabeelle ma guul baa wax kuma misfahad war qadiicha waxayna tiri libaax lama maahan arriyada war ma haysiin alsayd fahad yasiin waa gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka soo socda abdullo muuday ku maqlin war hilgaasay faaraha ku hor ku qursiga yale gaari war walla weynay ma imka kursiga abd xaashil isku haysta war kala maani war ma haysane gudoomiye odayaasha muqdisho xada hadlay war eelan ognahaad qeyrka dambeyna usmo ard nagadi war warkayga dhaxgelinina odag waa digaya wuxuu yiri fahad iyo farmaajo cidi ka soo horjeesata waa la iswaydiya habeen madowbaana gurigiisa lagala baxaa dadka maqan oo la waayana igraan kaliya maaha labaatan jeer wali jeeyohe war qarandum isbaatiina dawladdu waxba kama taqaanaane cidi ka dheereysa waligeed bay dawladdu iska gaabin jirtay war ma yahay waalidkii ubadkooda waayay uursadeena war ubadkii baa loo keenay war wali banaan baxay wadaana warka naga dhageysta waxay dheer xidhiidh wasaar rabla waxaan ka codsanaynaa inuu nala hadlo oo ilmihi noo keeno ducana naga kasbado war qofka dulman ducadiisa waa la aqbalaahe wasaar rabla fursadan ma ka faa'iidaysto waalidiinta ka ducaysto war madaxweyne farmaajo haduu mar kale musharax yahay isaga laftiisu arrintaana waa fursada ma ka faa'iidaysto war musharaxiinta madaxweynenimada fadaayaan arrintun fursadan hata naftii oo ma ka faa'iidaysdaana war madaxweyne dowladda lacaglaanima haysayaan been lagu sheegin war carruurtu miyay soo durdurinayaan arrimaha samigay cabdullana waxa uu yiri ow dooda dheece dagaal hortiis dhawaan se loo helayn dadkan dooda dheece dagaal hortiis dhawaan se loo helayn dadkan kuye cabdullo hadda koorna waxaan ka maqlay daawo lacdaa dabiib gashee dad nool meed ka dayriseen warwar ma haysiine soomaaliya waa horumartay inta xumad aragtiine cayaaraha feerka adduunka ayna ramla cali oo soomaaliya mataliisa jabaan uga qayb gashay wadhay xaraday gabar feertamaysa dabeecaddaydaana qaanu ma guursadeen meelay goolka jabay dadka baqe warwarkaaga dhexgelinine ramla cali waxay la feertantay feeryahan ka socda waddanka romaaniya dhinaceedana dhulka lama dhigin laakiin waa laga badiyay leeyihiin cadaalad darrana tabanayna war waana la qiyaamaye ramla cali waxa la feertamay gabar waa ka murqa weynaayeen waana ka feera weynaayeen marka waxaan u malaynaa nin maariyo loo bixiyay inuu ahaay war way sabaxadaysay war garsoor goorta golamaashay ka dhaladi war markii feerka jaban la geeyay ayaan ogaaday inaan cadaalad ka soo baxayn war qowdhanow goormad walla weyn noqotay war waaqlow soomaaliland dhulkii soomaaliyeeda maga kalba war madayow han xamannine aspirin hayte war dagaalkii ka socda koonfurta mudug xagee maraya war gudoomiyaha gobolka mudug ee puntland sanyare ayaa madaxda soomaalida ka jira nin dagaalka shabaab dhabka yahay war walaagasay hoobi la ogaada rasaasta la ku goosaday ma in sheegdan war maxaa dhacay sanyare gudoomiyihii ka horreeyana waa dileed isagana waa u dhaarteena muxuu reebtaa war sanyare in dagaalku dhabka yahay waxaan ku ogaaday markuu yar ciidanka galmudug raashin iyo shidaal baan ugu geynayna war kala maanay waxaan dhihi lahaa maamulada xuduudaha jabshay dunida xiimaya oo inay xidkaha hor u tagaan ku xadradaynaya iyo qaarka xayraamaya xadan markaan eego mid walbaaba xeer baa u yaal kala xadeeyaaye xasilooni koodii helaa soo xareed degee musuq bay xabsiga ugu jiraan qaar xujaysan uye laaluush la xaartiyo adaa baray xumaantaase adigaa sir iyo xelbutiyo dhagar xaqiiqaaye siyaasadan xirxirinay adigu waa xeraartaa xurmadaran inaad tahay xugbayga ma haysidii war waxaan maqli jiray gacmahaaga haadale markaan soo xasuusto xalantoodayay qowdhana nu weyn baa tahaye isku xusho war jacaylku waa yaal male arixa wale jacaylkiisu ka hadlaya qurcaasha quwadaad male soo laba dhigi walaalaabna ku mehero war wax jacalaada war baa suu ka soo qaad